xildhibaan cabdullaahi xuseen ayaa noo bilaabaya aarta aanu imaanay madasha quruxda badan. waxaan uga mahadcelinaynaa xildhibaanada qolada warbaahinta. waxaan ka codsanaynaa inay hal dhinac ka soo wada jeestaan si baaritu noogu bilaabato. qolada warbaahinta waxaan ka codsanaynaa si ay hal dhinac inay ka soo wada jeestaan si ay baaritu noogu bilaabato. بسم الله الرحمن الرحيم وحايقو والله يا وحايقو بالله يا وحايقو تالله يا إن حلك يقو قطو سدا عدا وأي كجرتو دنتا دتك دلك يدينتا باورانا دستورك غرانكا iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. wabillaahi tawfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحنكو دارنا يا مقع إلهي. وحنكو دارنا يا مقع إلهي. إن الحل كي يقوتو سيدا عدا. إن الحل كي يقوتو سيدا عدا. وأي كجرتو دنتا دلك دتك يدينتا. وأي كجرتو دنتا دتك دلك يدينتا. دورنا دستورك غرنكا. دورنا دستورك غرنكا. يا شروع ذاك على دلك ودكسن. يا شروع ذاك على دلك ودكسن. وبالله التوفيق. وبالله التوفيق. Thank you.
wuxuu ahaa waxaan soo gebgebay dhaarinta xildhibaanada 16 xubnood dugan darso magaalada Garbahaari. Dabcan khudbado kale ayaa jiri doona, waxaadna kala socon doontaan telefishinka RTN oo si live u tabinaya. waxaa caawa goobjoog u ahayd dhaarinta 16 xildhibaan ee kusoo baxay kuraasta magaalada Garbahaari gobolka soo arkay. Waa dhowahay walaalkay, waa u jeedaa horta meeshaan dhaar cajiiba oo dastuurku ku qoran yahay shariicada Islaamka ay kusoo degtay ha ka dhacday walow ee doorashadu ahayd. Riixaan ku riixe, waxaan ognahay doorashadii 17 September inay ku jirtay inay Jubbaland gaar ahaan degmada Garbahaari inay ka dhacdo ama gada inay ka dhacdo. Waana ku boorin doonaa xildhibaanada hadda la dhaariyay inay dastuurkoodii, nidaamkoodii iyo sharciga u yaala baarlamaanka 11-aad inay ku dhaqmaan. Waxaan kaloo dardaaran meeshan uga soo jeedinayaa dowladda federaalka labadeeda qaybood in ay u hoggaansamaan shareecada Islaamka iyo dastuurka, waayo shareecada Islaamka oo ku dhaqanaa waan ku dhalanay, dastuurkana oo midkan hagaayo. Xildhibaanadii loo fadhiyey 2 sano in extension laga hadlo, in doorasho laga hadlo, in la dhaho meel ha loo dejiyo doorashadaas, meel ha loo jiheeyo, in maanta ceelwaaq annaga deegaanno ma ahan, ceelwaaq waxaa dega Kenyati, in la dhaho ceelwaaqaan doorasho ku qabanayna oo Kenyati ay kuraastii Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay u hoggaansamaan waa ka xunnahay. Dadka waxaan leenahay doorashada dabada ka riixayo, shisheeyaha nagu wado, cadowga nagu wado, ha naga daayaan. Dalkan waa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Thank you. bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada doorashadooda ay kusoo gabagabowday gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaari gobolka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkooda u fududeeyo, howlahoodana Ilaahay u saqiro. Waxaan kula dardaarmayaa inay waajibaadkii loo soo doortay ay u gutaan si daacad ah oo dadkoodana ay ugu adeegaan, dowladnimada Soomaaliyana ay qayb ka noqdaan dhismaheeda. Waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala guul, waana soo dhaweynaynaa. Muqdisho sidoo kale maanta waxaa lagu dhaariyay xubnaha xildhibaanada kusoo baxay doorashada ceelwaaq. Sidaa la socoto maalin kadib 7-aadka bishan waxaa lagu madalaysan yahay doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan uu sii jitimaya, maxaa xalkulu muqdisho? Xildhibaanadan waxaan aaminsanahay in hab qaanuuni ah lagu soo doortay, habraaci doorashada 2017 September la wada saxiixay, madasha qarankana ay saxiixeen ayaa lagu soo doortay. Waxaan aaminsanahay qodobka article 30 ee lagu soo doortay, sidaas darteed ayaan u dhaarinay. Waqtigana aad u cariir u yahay, doorashadii ayaa foodan lagu soo hayso.
وانا حل دبانا دي كقيب قادن لهاي دور الشدة ما دام ديغان كود اي متل ايان يعني سياس درتيد وحان امن سنة هاي يعني حل دبانا دي او شرعي اها او قانون كوي مدي ان ايهين يعني امن سنة هاي قدوميه كوميل جاركا وانين اوضي اه واوضي وين او صوماليات البرلمان كان وحا لو ديبي وحو اها اوديغي او دأد وينا ان حالدا ان كلا غوركا اه دلكا او مراين انو سمت بخيو ايي اهيد ان وا اوداي اد رنتي ان وا قانو سياساتنا اد او يقانو وا اوداي ان اسلها ان ديباتدا دلكا ايو كا بخين دونا اما قيب ايو كا نقن دونا لكن نصيب درو حال دينا ايو نقدي garab ayuu noqday een waxaan aaminsanahay wiilka uu adeerku u yahay inuu culays saaray sidaas darteed oo adiga culays lagu saaray marka een waxa fiicnaa lahayd inuu dhaxdhaxaad ahaado oday Soomaaliyadu ahaa odaynimadiisa inuu baarlamaanka ku hoggaamiyo ayaa fiicnaad marka laakiin ma dhicin een waxaan leeyahay mar haduu garab noqday baarlamaankii ayuu kala qaybiyay يعني ما أنت فوضى